بسم الله الرحمن الرحيم من رنتي هذه فرحات يقطع إن المانتا كم ده هاي وفدي حلبان نذا أنا حلبان نذا ذا هاي رنتي وأي فرحات مانتا إن المقالة دي كسر نقضة dibaatooyin fara badan oo wadanka gaar ahaan magaalada Beledweyn iyo Hirshabeelle haystay gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Beledweyn oo aad runtii u dhibbadnayd xaaladda ay ku sugan yihiin aniga walaasho helaan inay nabad ku wada noolaadaan inay ismarxabeeyaan wada ciyaaraan nabadgelyo ku noolaadaan marka arrimaha ay igu qosayeen inta badan daraasad ka sameyn doona waxa waa qaabkii la isugu soo jiidi lahaa dhalinyarada deegaankan ku wada nool ee dagaalada iyo qabiilada ay kala geeyeen si loo ku heli lahaa inay wada noolaadaan cidna ma jirto ugu aansatay inay meel ku wada noolaato qof walba ilaaha ugu aamiyay si marka loo wada noolaan lahaa iyagoo wada walaala ah abti isla ilma abti ah ilma adeer ah ilma ayeeyo ah wada dhashay ee aanan meelna kala jirin marka in loo kala sheeko xumaay runtii aad ay runtii ii danqinaysaa in nabadgelyada aan ka shaqeeyo deegaanada aan ka soo jeedo gaar ahaan waa waajib muqaddas ah isaaran inaan anoo kamid ah dadka u walaalaya arrimaha nabadda ee dhalinyarada horumarkooda in deegaankaygii dhalinyaradoodii ee midba gooni ay ugu nool yihiin aan imtixaanka ay kala galaan waxbarashadii aysan wada baranin caafimaadkeena isku mid si u wada helin dadka qaarkiisna ay nolol xumo u dhimanaya runtii waa arrun kalento aad ii xanuunjinaysa gaar ahaan dadka danyarta ee lagu dhibaateeyey oo lacagihii magaaladan aad arkaysinay ka mid tahay gobol ka mid a gobollada maraykanku ka yimid yahay oo lacag soomaaliya ba aan laga qaadanin marka runku waa arrin kalento aad u xanuun badan xildhibaanada runtii iigu baaqa inaa imaadeen waa uga mahadcelinaya.